hooyo soomaaliyeeda ah mawaadinaan ah mi ihii anigu shisheeye soomaaliyaan ah qof maskiin ahoo dumar ahaan ah ilmahaas jiran haysataan ah safiyo cabdulaahi geeddi ayaa cabasho ka ah boob lagu hayo boos ay ku leedahay xaafadda kurdamaca ee degmada dayni leh kaasi oo cabirkiisu yahay labaatan lagu dhiftay saniyo tobaniyada oo sheegtay in sannadku markuu ahaa labakuabytobankii ay si sharci ah uga gadatay faadumo bariise maalin oo ku magac dheer kijaano safiya ayaa soo bandhigtay dukumentiya caddeynaya lahaanshiyaha booskan waxaan gatay booskan aan hortaaganahay waxaana ka gatay milkilihii goofka lahaay oo lagu magacaabo faadmo bariisa maalin kijaano aan Ma ka iibsaday oo ahayd milkilihii goofka iska lahaay waxana o milkiga u lahay waxaana markhaati ka ah owlaad ilmaaaydhahailmaheedi dhashay afar nin oo markhaati ah oo waxaa jirto wiilkaydhasha oo kujirotdhulkan ayaa safiyo waxa ay ka dhistay bacweyne oo lacagta ijaarka ee ka soo xaroota ay ku xanaaniin jirtay gabadheeda oo xanuunsan waxa ay sheegtay in markii ay iibsatay dhulka muddo laga joogo siddeed sano ay ku bilaabatay dacwad waxaana ay sheegtay in booskeeda uu ku haysto

هي أبها عدالة كورونا دا. كرونا أوديس وحا فرد أن تجي محكمة دا وعباضي وحا إريب ماشي أكو رئيسان محكمة دا إبى على جوا هي جورج جوا الحرحوقة شيء شيء عدرا على في شيء نك جوا هي في شيء نك جوا هي استان وحا ومجري سليرة عبد الرحمن أحمد محمد هي عمر عجل الحيو دور أي على فدي أنت اسمك اللي فدي استي الله سوري استي أو, أو أنت إنجنير عبرتي أنت وحبرت الله سوكي waa ninka la yidhaaho arinta yadoo meeshaa socoto maxkamada oo saas u socoto oo lasdhegaysana oo maalinbanalaaa mlatlafadhiistay alcumuum waa sidiiaagu kala tegey lasoo heshiiy xeer jajabkasoo heshiiyaana lyidi sidiiaan u kala tagnay kadib aniga waxaan haystaaagabadhan xanuunsan oo ah qof marata labaatan iyo shan sano jirto oo xaarka o kaalida ana dhaao cidaan ugu taga aysan jirin una baahan daryaal iyomaxaanu rada hayn

qareenki iomownasoo sheegin in dhulki la xugmiyey si aan ricfaan uga qaato meeshaas waxaa ka dhacday khayaano loogu talagala in hantidayda lagu boobo oo lagu dhaco si sharci daro ah lagu dhaco laguna boobo sida kucad mesha hadda aan taaganaha oo ah waqooyi jid barjid ninka loo xugmiyan logu xugmiyo galbeed jid bri jid hadu dulka noqdo galbeed jid brjidisal had noqdo wqoyijid bari jid ou naqdana waas oo sida ku cad sabar loo gegana aniga askale maamulka degmada daynii leh ayay sheegtay in ay ku sameeyeen hoygii ay ka dhisatay booskeeda fulin sharci daro ah safiya ayaa ka codsatay madaxda dowladda iyo gobolka in ay soo farageliyaan cadaalad darada iyo boobka lagu hayo cadaaladan u baahanah hooyo soomaaliyeeda ah mawaadinaan ah mi ihii anigu shisheeye soomaaliyaan ahay qof maskiin ahoo dumar ahaan ah ilmahaas jiran haysataan ah aanka biilo jiray gabadhaas jiran ayaan ka biila jiray daawo uga baxsan jiray qarashkaanka heli jiraymntgaanmayhukwl burbulbnibatandacdaymn waanuga baaha dowlada iyo mas-uuliyiinta inay si cadaalada arintaan si deg dega kusoo faragelshaan waaynubaaanwaxa ay sheegtay in aan la dhisi karin lana iibsan karin booskan oo waqooyi iyo bari ay ka kala maraan laba wado kuna yaala xaafada kurdamac ee degmada dayniile shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegaa dhulkaas inaan la gedi karin lana dhisa karin laguna kadsoomin qofta iyadoo aragtay warbaahinta ka aragtay gadata iyadaa iskeed godkee god uga shubta lacagteeda gushubtadhacd u racanays ma jirto taleefon lambarkayga taleefon lambarkayga aankadnayaa waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta dowladda taleefanka layga helo waa eber lix hal shan soddon toban iyo shan toban ommdbqaar ka mid a caruurtii ay dhashay faadumo bariise maalin oo safiyo ay ka iibsatay booskan ayaa ka marqaati kacay in hooyadood booskan ay ka iibisay safiya cabdulaahi geedde islamarkaana milkiyadiisu ay leedahay safiyaanigoo a xaawo cabdulaahi warsame waxaan caddaynaa dhulka inay hooyaday faadumo bariise leheed oy ka gadatay safiya cabdulahi geedi hooyaday waxay ka iibsatay safiya cabdulaa ka ibsatay yadmilkiyadeedlyu soo jeedgabadhaaiya cabdaa dhulkedin yd a leedayaaaa jisadiya cabdulaahi warsamo waa magaceegii waxaan la dhashay gabadhaiyo wiilka hada hadlaayeen waxaanana wada dhasha hooy faadumo bariise dhulkan hooyaday waxay ka gadatay safiya cabdulaahieed been ma ahin waa warsaxas kuura waay nabadoon daahir muuse cabdulleh ayaa adkeeyey in booskan u yahay boos ay leedahay safiyo islamarkaana aan lagu kalsoomin iibsashadiisa iyo dhismihiisa gurgii oo dadkiraa ku jira in ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan axmed maxamed iyo cumar cigalle cabdi maxamed inuu ciidan u keensada degmada ciidan ka keensada ciidankaasu amar la'aan ay jejebiyeen gurgi ayna rarteen aniga intaasaan caddaynaa anugoo nabadoonka cidda ah booskaas waxaan u sheegaa dadka shacabka ah oo walaalaha oo soomaalida inaan booskaas la gadi karin lana gorgori karin oo u yahay dhulasku haysto dukumiintigiisa saxdaana ay haysato safoyaa cabdulaahi geedi ay haysato oo ay leedahay oo ay ka gadatay maamo maamo faadumo bariise faadumo bariesa maalin ay ka gadatay oo ku cad dukumiintigeeda ku cad marka booskaas wax ama gorgori kara ama gado kara ma jiraan haddii ninka la yidhaaha yaana leesugu ajarmin k axmed muusee tivga shabeleh